ukurgelidda raadka shareecada islaamka ee ku leedahay caymiska xoolaha, ka qayb qaadashada wacyigelinta reer guuraaga si ay qayb uga noqdaan sameynta suuqa caymiska xoolaha, wax ka beddelka gargaarka bani aadanimo oo loo beddelo gargaar suuqeysan, iyo qodobo kale oo muhiima ayaa lagu falanqeeyey shirkan oo cinwaan looga dhigay wadatashiga culimaudiinka iyo howlwadeenada hay-adaha dowladda, kaas oo muhiimadiisu ahayd ogaanshaha iyo caddeynta waxa ay shareecada islaamku ka qabto barnaamijka caymiska xoolaha. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirtii daaqa Soomaaliya, waxaana fulinaysa somreeb iyada oo ay maalgelinayso hay-adda SDC ee dalka Switzerland, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cumar Nuur. Barnaamijkan wuxuu waxtar u yahay xoolo dhaqatada reer guuraaga, waayo sidaad la socotaan waxaa soo noqnoqda awaar geeska Afrika saameysay dadka iyo xoolahaba. Marka marna daadadan ka cawanaa, marna waxaan ka cawanaa abaar oo isku xigxiga. Waxaa u dhexaysa 6 bilood waana baryo tagnaa. Wasaarad ahaan go-aanka waxaa u qaadanay in dadkeena ay isku filnaadaan baryada dal iyo dibadba la baryo laga kaaftoomo. Shariif Ibraahim Cabdullaahi Cali oo ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed iyo Fawsi Maxamed Ibraahim oo ah maamulaha shirkadda caymiska ee Takaful ayaa sharaxay waxa ay shareecada islaamku ka qabto barnaamijka caymiska xoolaha. In gruub is aruursado ama dowlad ay ishabayso oo ay samaysato caymis oo xoolihii la cayminahayo loo gargaarahayo, asal ahaan waa islaamka wax khalaafsan ma, laakiin kayf sidee loo cayminaa, sidee dadka xoolaha leh lacagta lagu qaadahay, qaabkee in la waafajiyo shareecada islaamka loo baahan. Diinteennu waxay ka tagtay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, kitaab wax walba caddaynhaybaan kugu soo dejinay baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shirkadda Takaful waa shirkadda ugu horreysay ee ka howlgashay geyiga Soomaaliya, guud ahaanna bariga Afrika. Shirkaddaas oo bixisa adeegyo caymis islaami ah, markaan leenahay caymis islaami ah waxaa weeyaan wax kasta oo la qabanayo oo ka mid tahay heshiisyada la gelayo, adeegyada la bixinayo, howlmaalmeedka kulli waxaa weeyaan waxaa laga eegayaa dhanka shareecada islaamka. Wasiirka xanaanada xoolaha dhirtii daaqa Soomaaliya mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo shirka furay ayaa culimada ka codsaday inay qayb ka qaataan wacyigelinta xoolo dhaqatada si ay faham wanaagsan uga helaan barnaamijka caymiska xoolaha. Barnaamijka caymiska xoolaha Soomaaliya markii ugu horreysay waaye oo laga qabanayo, dalalka dariskeenna ah oo nala midka ah waa ka dhaqan galay sida Kenya iyo Ethiopia, inkastoo dowladahooda ay aad u caawiyaan oo ay u kabeen, laakiin Soomaaliya waa loogu deeqay. Waxaan rabnaa marka in culimada Soomaaliyeed aan ka codsanno inay nagala qayb qaataan wacyigelinta xulaalayda Soomaaliyeed oo jooga baadiyaha ama miyiga, in barnaamijkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin fara badan. Arintaas ayaana kulankeenna ama isku yeeridda oo loo yeero culimada oo maanta maalintooda ee tahay bulshada inta kaleetana lasoo arkay muhiimad gaara ayay noo leedahay. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.